بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ورد صبح ملك استوى جوكتان داود يالكسو نواد برامج كمحا عصوب وادان وكلا دوغا براتين بارتين برامج كوحان كوي جدو ناوراركي وقدن بي دوني دو كوبادا عاكتا وحل غير عالم كان ينسو قادان دونا استمر كان ان كدو لستاقي دونا كيليان امبابا او اساقو قرحية واركي وقوي ناورايسي دار او دار او اساقو بحيي waxa uu kaga hadlay ciilaaqada ka dhaxaysay isaga iyo waliba Paris Saint-Germain sida PSG uga been sheegtay ayuu si cad u cadeeyay waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta PSG suulkan isaguna ka bixi karayo isla markaana ninkan in dhowr dalab markaa naadigu ay hor dhigtay balse uu diiday naadigii kaliya uu ku biri lahaa waxa uu ku sheegay hadii xilareedka la fasixi lahaa الملكي ريال مدريد inay tahay wax badan baan dul istaagi doonaa iyo waliba sida Nasser Al-Khelaifi uga baqay iyo go'aanka yaab kala haye cabsi geliyay kuwa iyo kuwa kale barnaamijka maxaa cusub ayad kaga bogan doontaan kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada barnaamijka maxaa cusub hadii aad naga cusubtaa daawada fadlan subscribe no sar si share garee saaxiibadina la wadaaga dhamaantiin baa like nagu dhiirigeliyaa dad ugu maadsantiin si aad ugu xarantiin barteena dunida ciyaaraha tube aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta Paris Saint-Germain waxa la tilmaamayaa wiilkeeda Kylian Mbappe in bye bye uu isagu yiri habeenkii xalay toole kadib markii warbaahinta caalamku ay daabacay wareysiga la yeelatay idaacadda RMC ama Radio Monte Carlo ee waddankaasi Faransiiska ninkan waxa uu ku ictiraafay in naadiga kubadda cagta PSG uu ka dalbaday bixitaankiisa wareysigan oo dheeraa isla markaana dhinacyo kala duwan taabanayay waa qayb ka mid ah daabacday shabakada marka waddanka Spain waxaa la tilmaamayaa isagu ninkan inuu ku yiri naadiga kubadda cagta PSG bilowgii waxaan ka dalbaday buu yiri inaan ka tago weliba xitaa ka hor yurihii ay ahayd markii aan ku fakaray weliba aan doonay inaan heshiis ugu darin kadib yuraha waxaan doonay inaan ka tago buu yiri waxaan go'aansaday inaan baxo laakiin naadigu waxay go'aansatay inaysan yibin buu yiri aniga xaggayga wuxuu yiri waan sii joogay kooxda oo ma diidin markaa mushkilad ma jirin maadaama iyagu ay go'aansadeen buu leeyahay waa koox cajiiba anigu aad baan ugu faraxsanaa waxaan uga tegayaa waxaan u arkay buu yiri waayihiiga halkaa inuu soo gabagaboobay isla markaana wax cusub inaan sameeyo ayaan doonay buu yiri PSG haddii aan ka tegi laa suuqii ugu dambeeyey kaliya waxaan ku biiri lahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid ha kooxda ayaa markaa ay ahayd buu yiri koox mandiqi ah ama waayihiiga macquul ay u tahay sidoo kale wuxuu yiri waa qalad inaad ka fakarti xilayareedka isla markaana wax walba deganaashaha ayaa muhiim ugu leh anigu waan jecelahay kubadda cagta ixtiraam weyn ayaan u hayaa Paris Saint-Germain sidaas daraaddeed naadigan aan u ciyaarayo waa muhiim sharafteyda inaan dhowro buu yiri waxay ii sheegeen Messi wuxuu yiri haddii lay dhihi lahaa Messi baa u ciyaaraya Paris Saint-Germain cidna mayn rumaystay aniguna ma rumaysnayn buu yiri sidaas daraaddeed ma garan karay waxa mustaqbalka dhici doona macnaha waxa mustaqbalka dhici doona cidna may garanayso haddaba Kylian Mbappe waa mid ka mid ah xiddigaha cajiibka ee dunida si weyn loo doonayo isla markaana ninka xulka qaranka waddanka Faransiiska dhibaatadii uu kala kulmay ayuu sidoo kale soo hadal qaaday waxa uu sheegay goolkii rigoorada isagu lumiyay in saameyn adag ay ku yeelatay isla markaana in badan oo ka mid ah dunida kubadda cagta gaar ahaan xulka Faransiiska taageerayaashoodu wuxuu yiri waa la xumeeyay isla markaana waxay ii muujiyeen buu yiri in anigu mushkiladan ku ahay wuxuu yiri haddiiba la idareensiin inaa mushkilad ku ah xulku waxa ugu muhiimsan waa xulka Faransiiska buu yiri waayo haddii uu farxad badnaanayo aniga la'aanteyda xulka ayaa muhiimsan buu yiri aniga muhiim maahi marka wuxuu isagu qabaa inuu la kulmay fariimo kala duwan isla markaana sabab uu ahaa guuldaradii yuraha isla markaana aniga waxaan doonayaa masaxayn ah buu yiri isla markaana aan ku guuleysano waxa uu yiri isla markaana aan ku guuleysano yuro waxa uu sheegay inay ku tilmaameen daanyeer kadib rigooradii aan lumiyay isla markaana xiriir kubadda cagta waddanka Faransiiska waan la hadlay buu yiri kadib yurihii sidaas daraaddeed ma sahlanayn in kelmadahaasi laygu yiraahdo buu yiri geesta kale wuxuu soo hadal qaaday ninka Mauricio Pochettino iyo waliba beddelkii dhowaan lagu sameeyey markii isagoo kaydka fadhiya leh ninka Neymarka ninka ima baasayo isagoo markaasi kelmad xitaa aan wanaagsan inuu adeegsaday waxaa la yiri maxaa ka jira wararkaas wuxuu yiri wixii dhacay way dhaceen
way jiraan dhacdooyinkaasna way ka dhacayaan dunida kubadda cagta laakiin waxa waajib buu yiri inaysan sii dheeraan sheekadu marba haday dhacaan meesha markay anaga laga qabto sababtu wuxuu isagu qabaa Neymar isagu marka inuu sabab u ahaa isla markaana kubad uu u baasi karay iyo ma baasin buu yiri aniga Neymar waxba naga ma dhaxay buu yiri anigu waan ixtiraamayaa laacib ahaan iyo ka shakhsi buu yiri aniga muhiimadiisa aad bay cajab ila leedahay waxay ahayd buu yiri kubadaas inuu ii baasay mana farxad gelin go'aankii isagu qaatay maalin uu way dhacday buu yiri isagoo ii baasi dhahay aniguna inaan u baasin taasina mushkilad kama taagna buu yiri Mbappe wuxuu ka hadlay go'aankii cajiibka lahaa yaabka lahaa ee uu qaatay ninka lagu magacaabo Nasir al-Khalifi wuxuu yiri ninka marka Nasir al-Khalifi aniga waxaan doonin inaan ka tago buu yiri laakiin we did the PSG waan ixtiraamayaa buu yiri adigan haddii kalmad aan wanaagsan inaan ku yiraahdo waxay noqonaysaa wanaagii ii samaysay inaan inkirayo isla markaana adigan anigu aad bay ugu weyntahay maxaa yeelay way igu soo dhaweyn anigoo 18 jir ah 4 sano bay isiin buu yiri si awooddaan ugu muujiyo waliba laacib weyn aan u noqdo wuxuu yiri heshiis fashil ma xitaa ima aragelinayso isla markaana waxba kagama sheegayo Paris Saint Germain isla markaana ninkan waxa uu isagu saacad u sheegay nadiyo kubadda cagta PSG lama filan ay ku ahayd go'aanka isagu qaatay marba haddii aad doonaysaa inaad ka tagtid kooxda waliba lagu diido rajabeel baad dareemaysaa mana faraxsanaanaysid buu yiri laakiin mar kale waan ka gudbaytaa oo dhaawac baan la kulmay kadibna dhaawacaasi wuxuu ahaa mid markaasi saameyn ugu yeeshay laakiin mar dambe waan ka caafimaaday buu yiri maxaad ka leedahay baa la yiri adigu inta gareeshay kugu fooriyaan marba hadday ugu fuurinayaan hadafku wuxuu yahay buu yiri in aan kooxda ka baxo ay diidayeen sidaas daradda weli in la jecel yahay ayaan dareemayaa halka baan ka eegayaa buu yiri maxaad ka leedahay baa la yiri ninkii Nasir al-Khalifi war baa la qoray buu yiri 7-8 markaasi dalab uu Nasir al-Khalifi isagu keenay ayaa markaa la qoray laakiin ma doonayo buu yiri Leonardo aniga wixii naga dhacdhacay inaan ka hadalno Nasir al-Khalifi isaga ayaa doonay maamulka isaguna la wareego faylkaasi buu yiri laakiin anigu wax badan kama dhahayo umuurtaasi geesta kale marka gudoomiyaha isagu yiraahdo ma baxaysid waliba xitaa dunida oo dhan uu ka yiraahdo ma baxaysid oo ma iibinayno bilaashna kuma iibinayno markuu yiraahdo waa arrin ku walwal gelinaya buu yiri anigu waan walwala buu yiri runtii isla markaana halkan point weyn baad ka fahmi doontaayo laakiin wuxuu yiri marka bilaash xitaa kuma bixis u leeyahay adigu maxaad noqonaysaa buu yiri ha ma sidan bay iyadu marka jacaylkooda kugu muujinaya in adiga inay sii haysato buu yiri naadiga haddii ay jeceshahay oo miyaysan iyo golaanayn bixitaan buu leeyahay caqliyadda marka labada caqli haddii ninkan hadday waxa waaye dad buu ka fiilka soo ahaan jiray adigana waxaad rabtaa markaas inaad tiraadid xorriyad baan markaasi ku noolaanayaa layskama yeelayo caqliyaddii fakarkaa sidaasi aad u kala fogo marka Nasir al-Khalifi warkiisu waa kaa sidaas buu kaga hadlay ninkii Kylian Mbappe ahaa geesta kale ninkii ahaa Haaland isagu waa dhaawacmay ninka dhaawac baa soo gaaray waa aragteeno ninkan wuxuu sheegi doonaa sareebreebka koobka dunida xulka Norway isagu ciyaari doonaa isla markaana ninkan hal gandheer buu u galay sidii qayb uga noqon lahaa kulamada xulka qaranka wadanka Norway laakiin wiilku waa dhaawacan yahay oo kulamadaasi ma heli doono juhdi dheeraada buu isagu bixiyay sidii wiilkan aa dhibaato badan marka ay isagu dhicilayn isla markaana u sheegi lahayn laakiin ugu dambeyn waa sheegayaa xulka qaranka wadanka Norway kulamada isagu ciyaari lahaa Premier League toddobaadkii ugu dambeeyay cajiib buu ahaa isla markaana waxyaabo badan baa laga daawaday mid ka mid ah kulamadii lagu raaxaystay ayaa la arkay Manchester City Liverpool kulan dhaafay ayay noo soo bandhigeen sida kalmadu macna u leedahay hadaba xidigii cajiibka baan ka hadli doonaa waxa la tilmaamayaa xidiga kaalinta 10aad u dhacay kaalinta 10aad waxa soo galay wiilka cajiibka ee kaalinta 10aad marka leego xidiga Kante ayaa ku jira laakiin xidiga kale Cancelo isagu 9aad booysta wali mustawiisu waa cajiib inkastoo kulan kooxda kubadda cagta Liverpool sidoo kale mustawo aan yaab lahayn isagu la yimid Bukayo Saka marka ay soo muuqanayo wiilka waana laga yaabay marka leego xidiga Cristiano Ronaldo markii ugu dambeysay waxa uu dhacay kaalinta 6aad baa leeyahay shaqada buu isagu qabanayaa laakiin kulankii ugu dambeeyay wax badan ma sameeyeen xidiga Romelu Lukaku isaguna waa soo dhacay mustawiisu waa isbedelay baa leeyahay sidii hore ma aha toddobaadkan gool ma uu saaray isagu liiska markii ugu horeysay uu ku soo beeriyay markaana waa rag cajiib wuxuu ka mid yahay kooxda kubadda cagta ee Penford Emma Saciid bin Rahma kooxda kubadda cagta West Ham buu ka tirsan yahay oo si uu soo dhacay toddobaadkan kadib markii la garaacay kooxdiisa hadaba naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Newcastle wiilkeeda Alan Saint-Maximin ninka cajiibka aad baa loo amaanayaa wuxuuna ka mid noqonayaa liiska ugu fiican xidiga Garay lagu daray marka Raul Jimenez lagu daray xidiga Son wiilka cajiibka ee Foden iyo waliba Mohamed Salah meechiga dunida kubadda cagta Liverpool wiilka waa la amaanayaa waa mid ka mid ah ragga cajiibka kooxda kubadda cagta Reds kooxdan ka farxinaya markaasi geesta kale nadiga kubadda cagta Arsenal haligoodii hore ninka la yiraahdo
ayrayd wuxuu weerar adag ku qaadayaa laba xidig oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Arsenal wuxuu leeyahay waxay ahayd inay noqdaan xidigo waajibkooda gudanaya isla markaana hoggaamiyaal iyagoo ah kooxda aan caawin karin waxa isagu qaba Aubameyang iyo Partey kulamadii ugu dambeeyay gaar ahaan kulankii Brighton mustawa marka la aqbali karo inaysan leeyman wuxuu leeyahay mustawahoodu ma wanaagsanayn Partey iyo waliba ninkii kale Aubameyang inta ay markaas Arsenal kulankii ugu dambeeyay Brighton sidii la rabo ma uusan ciyaarin marka waxa laga sheegay waxa leeyahay ninku wax badan u siin lahaa Arsenal ma siinayo sabab ku aadan wiilkaasi mararka qaar uu mustawiisa soo dhacayo ayaa raad wuxuu leeyahay Aubameyang iyo Partey labadiiniba ba kooxda la degay macnaheedu wax badan inaad sameysan waa idinka doonayay laakiin kuma yeen guuleysan buu leeyahay Manchester City ayaa suuragal bangigiina u jabiyay su'aal leeyahay xidiga kooxda kubadda cagta Liverpool wiilka baryahan ba si weyn uga walwalaysa Radis waa Mohamed Salah hadaba wariye aan Ingiriiska ayaa isagu markaa fariin u diray kooxda kubadda cagta Manchester City hadaba horyaalka Britain ayuu 30 sano kadib la qaaday kooxda kubadda cagta Liverpool ee isla markaana ninka wuxuu hadda ka dalbanayaa Real Madrid 500 kun oo ganiga sterling wariyaha caanka ee la yiraahdo Adrian Durham wuxuu isagu qabaa Mohamed Salah isagu inuu yahay lacab cajiib ah wali xitaa tusaale isla markaana lagu dayin karayo wuxuu leeyahay Talk Sport mar uu la hadlay heshiiska kooxda kubadda cagta ee marka Liverpool waa mid yaab badan buu leeyahay taageerayaasha Liverpool waxay doonayaan iyagu inay sii haystaan ninka cajiibka laakiin wuxuu yiraahdaa aan idin sheegan aniga City waxaan dhihi lahaa ninka soo qaad isla markaana dalab aan la didi karin wiilka ka geeya taageerayaashuna aad bay u taageerayaan baa leeyahay maadaama uu isagu yahay midan ka bixinay Britain tabaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ninka Ole Gunnar Solskjaer mucaaradnimo ayaa ku bilaabanaysa la qolka labiskii banaankiisaba hadaba dhawaan hadal uu jeediyay ninkii Sir Alex Ferguson waxa uu la saftay lacabkiisa kooxda kubadda cagta Manchester United Cristiano Ronaldo sababtoo ah ninkan wuxuu leeyahay Solskjaer waa inaad ku soo bilowdaa shaxdada 12ka ugu fiican maaha 12ka ugu fiican mid koodina keedka gelisid isla markaana hadda akhiru saacadda sidoo yeelayo nadii kubadda cagta Manchester United markaa ninkii Sir Alex Ferguson ahaa markuu la kulmay ninkii Khabib Nurmagomedov ahaa ayuu isagu markaa yiri waa waajib inaad ku bilaabid xidigahaaga ugu fiican maruu ka hadlay nadii kubadda cagta Liverpool ayaa Paris sameeyayse isla markaana waxay kaga goleedahay in iyadu ay ku ogaadaan ragii taageerayaasha Liverpool ka tirsan ay ku xad gudbay Manchester City isla markaana qayb ka mid ah tobriyaashoodu iyagu ku candhoofay halka xidiga kale si weyn u aflagaadeen. Tobro ku xiga kooxda kubadda cagta Manchester United Michael Flynn ayaa isagu heshiis la siiyay 2000 sanadka 2024 ayaa loo golaaday isla markaana wuxuu ka sii hoos shaqeyn doonaa tan iyo waqtigaasi Ole Gunnar Solskjaer maamulku way diiday wax kasta oo aad sheegtaan ninka la darwaa si joogaya waa si joogaya idinkeedinta la markaa. Nadii kubadda cagta Gunners Arsenal waxa la tilmaamayaa iyadoo Dominic Calvert-Lewin iyo Ole Watkins iyagu inay doonayaan soo qaataan labada laacib waxay kala tirsiin kooxda kubadda cagta Aston Villa iyo Ole kale ee Dominic Calvert uu ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton Arsenal ayaa doonaysa wiilasha Ingiriiska ka ciyaaraya iyagu safkooda inay ku soo qaataan isla markaana ma sahlano hadaba waxa leeyahay Khalid Koulibaly isagu taageerayaasha waxa leeyahay macal fanikan ma jecelo sababtoo ah taageerayaasha Fiorentina waxay ninkan ku tilmaameen daanyeerka lacnadan kulankii markaa xadi dhacay Koonfur Ameerikana markaa xiriiradoodu waxay la hadleen naadiyada Ingiriiska markaa xidigaha u ciyaaray ee Koonfur Ameerika iyagu dhashay waxaa loo sheegay in waqti hore ay yimaadaan si iyagu markaa waqti hore u baxaan isla markaana waxa jiraan kulamada ugu horeeyay marka la eego hadaba Louis van Gaal waxa uu isagu qabaa ninkii ahaa markaasi Wijnaldum dhibaatada ginay soo gaartay wuxuu leeyahay waxaan jeclaan lahaa in waqti badan isagu u ciyaaro ninkii Wijnaldum ahaa isla markaana weli digniinta lama gaarin buu yiri Romelu Lukaku wuxuu isku arkaa lacab dhameystiran isla markaana iskuma arkaba sida loo arko lacab iska macquul oo dhexdhexaada sida uu isagu markaa isku arko maaha Bike ayaa leeyahay dhibaato adag buu isagu la kulmay qolka labis kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii xidiga badan ay u midoobeen ninkan calaaqad wanaagsan baa ka dhaxaysa maamulka iyo waliba xitaa maamulkii Bartomeu gudaha barnaamijka maxaa soo banagay intaan kulmi doono barnaamijka madlamada salaam